بسم الله. سلام الله عليكم مدن ايال ايه مروين. سيدا اد ادنتين هاتن وحانو قادنين عشر كي افري صدنات. بوك براكتيس ان بروغرس كويك واك. تيد رابنسون has been worried all the week. Last Tuesday, he received a letter from the local police. In the letter, he was asked to call at the station. Ted wondered why he was wanted by the police. But he went to the station yesterday, and now he is not worried anymore. At the station, he was told by a smiling policeman that his bicycle had been found. 5 days ago, the policeman told him the bicycle was picked up in a small village 400 miles away. It's now being sent to his home by train. Ted was most surprised when he heard the news. He was amused too, because he never expected the bicycle to be found. It was stolen 20 years ago when Ted was a boy of 15. بسم الله الرحمن الرحيم مركله وحانو قادنينا مدن يار يا مروين عشر قصية باسيف عشر ككن عيوان كيسو حوية كويك واك شغل دقدقة كويك أيا لقو معنا يا دقدق واك نو حوية شقوي كويك واك وحوية شغل دقدقة كويك واك وحوية شغل دقدقة أيا لقو معنا يا تيد روبنسون قفك لوغو يرو تيد روبنسون has been worried wa uwal wal sana ama wa uwal wala aba ku furna Ted Robinson qof kale leeyahay Ted Robinson isagu has been waxa uu aha worried mid walwalsan ayuu aha warwar ba macnihi uu qabay way isagu waa uu warwarsana all the week toddobaadkii oo dhan ayuu ninkaasi walwalsanaa oo walaaca ku jiray. Ted Robinson qofka la yiraahdo Ted Robinson has been worried waa uu walaacsanaa all the week toddobaadkii oo dhan ayuu isagu walwalsanaa. Last Tuesday salaasadii lasoo dhaafay he received isagu waxa uu helay ama uu gudoomay a letter warqad ayuu gudoomay from warqaddaasoo ka timid the local police booliska deegaanka. Last Tuesday talaadadii lasoo dhaafay he received isagu waxa uu gudoomay ama uu helay a letter warqad ayuu gudoomay from taasoo ka timaaday the local police booliska deegaanka. In the letter warqadda ama warqadda gudaheeda he was asked ayaa loo akhriyaa laakiin in the letter warqadda gudaheeda ama warqadda dhexdeeda he was asked waxa lagu weydiistay to call inuu waco at the station saldhigga inuu waco waa saldhigge saldhigga bilayska wey saldhigga bilayska inuu waco ayaa lagu weydiistay wey warqadda ayaa loogu soo qoray bilayska warqadda uu soo diray ayaa waxaa lagu soo qoray Ted ku socoto in uu bilayska ama saldhigga uu soo waco. Ted Robinson qofka lagu magacaabo has been worried waa uu warwarsanaa all the week toddobaadkii oo dhan. Last Tuesday salaasadii lasoo dhaafay he received waxa uu gudoomay a letter warqad from taasoo ka timaaday the local police deegaanka. In the letter warqadda u timid he was asked waxaa lagu weydiistay to call inuu waco at the station saldhigga. Ted ninka la yidhaah wondered waa uu macnihii
waa uu yaabbanaa wey. Ted ninka la yidhaahdo Wondred waa uu yaabbanaa oo wuxuu la yaabbanaa waay sababta he isagu was wanted ay u doonayeen by the police. Sababta booliiska ay u doonayeen ayuu macnihi uu la yaabbanaa. Badlakiise he isagu went to uu aaday the station waa uu aaday saldhigga ama stationka waa uu aaday isaga oo la yaaban sababta booliiska ay macnihi u doonayaan isaga oo ama ay u doonayeen isagoo la yaaban. Haddana waa uu aaday baa la yidhi saldhigga yesterday shalay buu aaday. And now haddana aaditaankiisi kadib weeyaane he is not worried ma warwarsana anymore wax badan. In badan macnihi walaac ma qabo. Walaac buu qabaa awal laakiin hadda ma walaacsana. Wax walaaca ma qabo hadda. At the station saldhiggu ama stationka he isagu was told waxaa loogu sheegay by waxaa macnihii loogu sheegay oo u sheegay a smiling policeman nin booliis oo dhoola caddaynaya waxa uu ugu sheegay markuu stationka tegay ninkaasi waa teede that his bicycle in baskiilkiisii had been found ee lasoo helay. Macnihii Ted ninka la yidhaahdo markuu tegay saldhigga bilayska markuu tegay booliis dhoola caddaynaya ayaa wax nin booliis oo dhoola caddaynaya wuxuu u sheegay in baskiilkiisii lasoo helay. Dabcan ninkan baskiil baa ka lumay mar hore saasaan filaya. 5 days ago muddo 5 maalmood laga joogo the policeman ninka booliiska told him wuxuu u sheegay the bicycle in baskiilka haddana in baskiilku was picked up laga soo saaray. Pick up waxaa weeye geedaha marka miraha loo isticmaalayo waa soo goyn haddii shay meel laga soo qaadayo waa soo saarid. Marka waxaan leenahay 5 days ago 5 maalmood muddo laga joogo the policeman ninka booliiska told him wuxuu u sheegay the bicycle in baskiilka was picked up laga soo saaray ama laga soo qaaday ama laga soo helay. Hadda helid maan erayga big laakiin ka soo saarid weey in baskiilka laga soo saaray in a small village tuulo yar 400 miles ee 500 mile away jirta. Tuulo 500 oo mayl masaafadeedu ay jirto meesha markaa la joogo in laga soo helay 5 maalmood ka hor ama laga soo saaray baskiilkiisii ayaa loo sheegay. It's now hadda waxa weeyaan it baskiilkaasi is now hadda being sent waxaa loo soo dirayaa to his home gurigiisi by train. Train ayaana macnihi loogu keenayaa. It's now hadda been sent waa lasoo dirayaa baskiilkaasi to his home gurigiisi ayaa loo soo dirayaa by train. Train ayaana lagu soo dirayaa. Ted ninka la yidhaahdo was most surprised aad buu u yaabay when gorti he heard uu maqlay the news warka. Warkaasi markuu maqlay Ted waa u yaabay aad buu u yaabay. Waxaa la yidhi Ted ninka la yidhaahdo was most surprised Ted aad buu u yaabay when gorti he heard isagu uu maqlay baa la yidhi the news warka. He isagu was amused too farxad ayuu la dhalaalay. Amuse ereygaasi macno fara badan buu leeyahay. Mar waxaa weeye maaweelay noqotaa amuse ereyga amuse mar ma waa maqweelo marka lagu leeyahay oo kale maaweeli caruurta amuse the children oo kale mar wuxuu noqonayaa entertain oo ah casuumaad buu noqonayaa. Mar waxaa weeye divert macnihi ka weecin meel lagaa weeciyo ama waddo lagaa leexiyo. Marka marna wuxuu noqonayaa marka farxadda macnihii ay saa'id kugu noqoto oo qosol iyo dhoola caddayna aad ku darto. Weliba waa farxadda marka ay ma arkise ay la socoto weeye qosol iyo dhoola caddayn. Farxadda noocaasi ayaa waxaa la yidhahdaa amuse. Marka waxaan leenahay Ted ninka qofka la yidhaahdo was most surprised aad buu u yaabay when gorti he heard uu maqlay the news warka.
he was isagu amused to sidoo kale farxad buu la dhalaalay because maxaa yeelay he isagu never marnaba expected ma uusan rajaynaynin the bicycle baaskiilka ma uusan rajaynaynin to be found in macnihii la helayo marnaba ma rajaynaynin it baaskiilkaasi was stolen waxaa la xaday 20 years ago 20 sanadood muddo laga joogo when goortii Ted qofka la yidhaahdo was uu ahaa a boy of 15 wiil 15 sano jir ah haatan muxuu kula yahay waa 30 sano jir sida uu qormada inoo sheegayso marnaba ma filaynaynin waa 20 sano kor baaskiil laga xaday ma rajaynaysa haddii ka waran 20 sano kor baaskiil laga xaday lagu yiraahdo ka waran hadda ayaa macnihii guriga kugu soo dirayna haddan soo helnay taa beddelkeedna halkan ammaan baa ku jirta bilayska ayaa macnihii si dadban lagu ammaanaya maxaa yeelay bilayska ayaa soo qabtay baa la leeyahay marka annaga haddaan soomaali nahay 20 sano ka hor baaskiil iskaba daal xaday in macnihii dib loo helo hantidii 20 sano ka hor la kala dhacay ee noolayd ee dawladda lahayd iyo kuwa aan dawladda lahayn ee shaqsigu lahaa sida baabuurtii TM-yada sida baabuurtii LG-yada yaa sida ma arkaysay bagaasayaashii sida ma arkaysay guriyihii la kala dhacay beerihii la kala dhacay xataa dad nool oo la kala dhacay Soomaaliya waa ay dhacday yaa miyaa la isu soo celiyay ma la helay dib ma loo helay marka laga reebo wax yar mooyahane maya qof walba wixiisa uu sharciyeystay uuna xalaaltaystay waxaana uu soo daliilsaday maalu maalu lahay maalki ilaahay baa iska leh annagana ilaahay marka wallahi cajiib wey wallahi soomaaliya waxa ka jira iyo waxa hadda halkan ku qoran ee la leeyahay 20 sano ka hor baaskiil la xaday baa dib loo helay oo qofkii lahaa isagoon aan raadin weliba la leeyahay gurigaagaan kugu soo dirayna It's wonderful. Waa cajiib. Waa wax la yaab leh. But in Somalia is too gabbledygook about this. Lakin Somalia arintan aad bay ugu adag tahay. Because of the clan deadlock or tribalism deadlock or tribal political deadlock ismariwaaga siyaasadeed ee macnihi qabiilka ku salaysan darteed ayaysan ka suuroobaynin. Ku noqo. Quick work. Shaqad degdeg ah Ted Robinson qofka la yiraahdo Ted Robinson has been worried waa uu walaacsanaa all the week toddobaadkii oo dhan last Tuesday toddobaad salaasadii la soo dhaafay he received waxa uu gudoomay a letter warqad from ka timaaday the local police place-ka deegaanka in the letter warqadda he was asked waxaa lagu weydiistay to call the station inuu soo waco saldhiga place-ka Ted wondered, Ted waa u yaabana, why sababta was, he was wanted by the police, sababta bilayska u doonayeen, ayu la yaabana. But like he say, he went to the station yesterday, shalay waa u aaday, stationka ama saldiga bilayska waa u aaday, and now haddana he is not worried anymore, in badan ma walaacsana. At the station, postage, saldiga bilayska ama stationka, was told waxaa loogu sheegay, by a smiling policeman nim police oo dhoola cadeynaya wuxuu u sheegay that his bicycle in baskiilkiisi had been found la helay 5 days ago muddo shan maalmood laga joogana the policeman police told him wuxuu u sheegeen ama ninka booliska wuxuu u sheegay Ted his bicycle in baskiilkiisaasi was picked up laga soo saaray in a small village tuulo yar 400 miles away ee 500 oo mile jirta 400 oo mile aan dhila afwan hadaan wax khaldo aadanuhu waa khaldama it's now being sent hadda waxaa loo soo dirayaa baaskiilkiisa to his home gurigiisa by train ayaana loo soo saaraya Ted ninka la yiraahdo was most surprised waa uu yaabay when goortii he heard isagu uu maqlay the news warka he was amused too sidoo kale farxad buu la dhalaalay because maxaa yeelay he isagu never expected ma uusan rajaynaynin the bicycle baaskiilka to be found in la helayo it was stolen waxaa baaskiilkaasi la xaday 20 years ago 20 sanadood muddo laga joogo when goortii
Ted, Ted, ninka la yidhaahdo was u ahaa a boy of 15, wiil 15 sano jir ah. Marka passive voice-ka ayaanu fiirinaynaa jumladaha sida macnaheedu jumlad kasta passive voice-ka midda ku dhisan si aad u fahamtaan. Ted Robinson has been worried all the week. Ted Robinson has been worried. Wa passive voice. Last Tuesday, he received a letter from the local police. In the letter, he was asked to call the at the station. He was asked, wa passive voice, jumladaasi. Ted wondered why he was wanted by the police. Wa passive voice, jumladaasi. But he went to the station yesterday, and now he is not worried anymore. At the station, he was told by a smiling policeman. He was told, passive voice way jumladaas, that his bicycle had been found. Tanawa passive voice, had his bicycle had been found 5 days ago. The policeman told him the bicycle was picked up in a small village 400 miles away. Tanawa passive voice. It's now being sent to his home by train. Tanawa passive voice. Ted was most surprised when he heard the news. He was amused too, because he never expected the bicycle to be found. Passive voice. It was stolen 20 years ago when Ted was a boy of 15. Jumladaasi waa passive voice. Comprehension and prices. Fahan gaaban way. Comprehension and prices. Macnaheedu waxa weeye fahan gaaban. Answer ka jawaab ayaal guri this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 55 words. 15 eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab. Answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 55 words 15 eray. Ko. Was Ted Robinson, muted Robinson, worried uu walaacsanaa or not? Misama uusan walaacsanayn. Was Ted Robinson worried or not? Ma walaacsanaa misa ma walaacsanayn Ted Robinson? Ted Robinson ninka la yiraahdo was worried waa uu walaacsanaa weeye jawaabta. Ted Robinson was worried. Labo. Whom, kuma ayaa, had he isagu received uu ka gudoomay a letter from warqad. Whom had he received a letter from you warqad ka gudoomay. He isagu received waxa uu gudoomay a letter warqad from ka socota the local police bilayska deegaanka. He received a letter from the local police. Saddex. Where did he xagee ayaa isagu go uu aaday yesterday. Shalay xagee buu aaday. Where did he go yesterday. Shalay xagee buu aaday. Yesterday he went at the station. Shalatoole wuxuu aaday saldhiga ama stationka ayuu aaday. Yesterday he went at the station. Afar. Is he isagu worried? Ma walaacsanaa anymore? Wax badan. Miyuu walaacsanaa or not mise maya? Jawaabtii hore ayay la xiriirtaa su'aashan. Is he worried anymore or not? In badan ma walaacsan yahay mise ma walaacsanaada? He is not worried. Isagu ma walaacsanaa anymore, wax badan ma walaacsana now hadda. He is not worried anymore now. Shan. What maxaa have the police maxay booliisku found ay heleen. What have the police found? Booliisku maxay heleen. Passive voice ahaan haddaan uga jawaabno waxaan leenahay his bicycle baaskiilkiisii ayay was found ay heleen by the police booliiska. Ama waxaad leedahay the police booliisku active voice ahaan found waxay heleen his bicycle baaskiilkiisa. Marka passive voice ahaan aan kaga jawaabno his bicycle was found by the police. Lix. Was Ted surprised or not? Ted ma yaabay mise ma yaabin.
وسي سو أميوست أدم أفر حي أر نوت مسه ما أوسن فرحد لا مسه فرحد لا ما أوسن دلالين not only يا but as well أي لا دوني يا إن ليس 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 جوحرة جملة داس جواب تيدا was that surprised or not تاد ما يابي was he amused or not إسق فرح أدم أفر حي وحلينا تاد not only was surprised كلية ما أوسن يابين Ama Ted was not only surprised. Ted was not only surprised. Ted ma usan yaabin oo kaliya. But lakiise he amused as well. Farhad ayuu aad ula dhalaalay. Todobo. When gorme ayaa was his bicycle baskilkiisi stolen la xaday. Gorme baa la xaday baskilkiisa. When his bicycle when was his bicycle stolen? His bicycle was stolen alada baskilkiisi waxa la xaday 20 years ago 20 sanadood muddo laga joogo ayaa la xaday. His bicycle was stolen 20 years ago. How old was he then? Meeqa sano ayuu jiray marka baskilkaasi la xadayay? Imisa sano jir buu ahaa? How old was he then? Dabadeedna meeqa jir buu ahaa marka? He was wuxuu ahaa a boy of 15. Wiil 15 sano jir ah ayuu ahaa. He was a boy of 15 way. Composition waxa weeye curinta ayaa la yiraahdaa. Rewrite dib u qor ayaa lagu yiraahdaa. These sentences jumladahan dib u qor using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda and joining words iyo erayada wax la isugu xiro. Rewrite dib u qor these sentences jumladahan using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda and joining words iyo erayada wax la isugu xiro. The man ninka ama ninku was not only me and Lena, mise neither ayaan Lena. Try it. Maxaan leenahay? Horta aan akhrino. The man was not only neither tired nor but hungry as well. Either. However, therefore, all the hotels in the town existed or were full. But so he went to the police station. The police put or gave him a meal and but a bed for the night. Okay. The man ninkaan leena marka. The man ninku was not only kaliya tired. War ninku kaliya ma uusan daalanayn. But hungry as well. Laakiin si fiican buu u gaajaysnaa. Gaajo xun baa haysa weeye. Therefore sidaa daraaddeed therefore miyaan lemsa. However, si kastaba ahaatee, all the hotels aan leena, hotelada oo dhan in the town ee magaalada ku yaala, existed jiride ma dhahayno, waar baan leena. All the hotels, dhammaan hotelada in the town ee magaalada ku yaala, waar waxay ahaayeen fuul kuwa buuxbuuxa. So, but iyo so kan qaadan so. So sidaa daraaddeed he ninku went wuxuu aaday to the police station, saldhigga booliisku aaday. The booliisku but miyaan leenahay mise gave weeye. Booliisku waxa uu siiyey him ninkaasi emil cunna ayuu siiyey. An maan leenahay mise but an iyo waliba cunnuu siiyey iyo a bed iyo sariir uu seexdo for the night. Habeenka. Marka waxaan leenahay the man ninka was not only tired. War ninku ma uusan kaliya daalanayn. But hungry as well. Xataa gaajo xun ba haysay. However, si kastaba ahaatee, all the hotels, hoteladuna in the town ee magaalada ku yaala were full. Waa ay buuxeen. Ukubaatay ahayeen. So sidaa darteed, he went to the wuxuu aaday police station saldhigga booliisku aaday.
The police police kuna gayf wuxuu siiyay Emil cunna ayuu siiyay and a bed for the night iyo sariir uu seexdo habeenka. He write these sentences using the correct verbs and joining words. The man was not only tired but hungry as well. However, all the hotels in the town were full, so he went to the police station. The police gave him a meal and a bed for the night. Letter writing waxa way warqada sida loo qoro way. Letter writing warqad markay qoraysid. In the address addresska we anagu usually had iyo go write waanu qornaa. Street st street loo soo gaabiyo. St macneedu for street. Macni in the address baa lagu addresska. We anagu usually write anagu sida qaalibka ah ama sida caamka ah waxaanu qornaa baa lagu yiri st ayaan u qorayna oo loo soo gaabiyo for street. Macni street intaan qori lahayn st aan qorayna baa lagu yiri rd baan u soo macni qorayna baa lagu yiri oo loola jeedo for road wadada ama jidcadaha iska jir. Ani hadda kor waan sheegay street iyo road labay kala yihiin. Street waa wadadan weyn ee ma arkayse laamiga ah. Roadna waxa weeye jidcadaha weeye saa u kala garo. SQ waxaan u soo gaabinaa baalgur for square wareega. AVE waxaan u soo gaabinaa for avenue lootada guriga lootadiisi lootada ku aadan. BL waxaan u soo gaabinaa baalgur for place meesha. We write words erayada waan qornaa baalgur like learn and drive in full macnihi line and drive erayada ah in full si dam macnihi si dhamaystiran baan u qornaa macnihi wixii jidad ah iyo lootooyin ah ayaa saa u soo gaagaabinaysa laakiin inta kale ee qoraalka addresska si dhamaystiranaa u qoraysaa weeye macnuhu waa sidaas. Exercise lately right qor baalgur these words erayadan in the following shown above macnihi right qor these words erayadan in the way habkii shown above ee kor lagugu tusay adiga qoraaya. Place see loo soo gaabiyaa baalguri. Avenue qalinkaaga inta qaadataal rabaa inaad macnihi kasay samaysid sidee loo soo gaabiyaa baalguri oo lootada. Street oo laamiga weyn ah maxaa loo soo gaabiyaa. Road oo jidcadaa maxaa loo soo gaabiyaa. Square oo wareega markaaba ku daalin. Blaze waxaad u soo gaabsanaysaa PL waa meeshii. Avenue waxa weeye lootadii weeye maxaa loo soo gaabiyaa AVE. Street oo ah jidka ST. Road oo ah jidcadaha RD. Square oo ah squareka waxaa loo soo gaabiyaa ama wareega SQ ka gudub. Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka ayaa la yidhaahdaa. Key structures waa furayaasha dhismooyinka. He isagu was asked waxa macnihii la weydiistay to call inuu waco at the station saldhigga ama stationka inuu waco ayaa la weydiistay. He isagu was asked waxaa la weydiiyey to call inuu macnihii waco at the station stationka. Do you remember ma xasuusataa baa lagu yiri these sentences jumladahani ma xasuusataa ee key structure 31 furadhismeedka 20 ma xasuusataa. Do you remember adigu miyaad xasuusataa these sentences jumladahan ma xasuusataa key structure 31 furadhismeedka 20 ma ku xasuusataa. Prisoners maxaabiistii of the war ee dagaalka ayaa built dhisay this bridge dalcadatan ama buundadatan ama bridgekan ama doonkan in 1942 1942 who qofkii dhisay. Prisoners maxaabiis weeye of war ee dagaal ayaa built dhistay this bridge bridgekan ama buundadan dhistay in 1942 1942 oo u taagan who. This bridge bridgekan ama buundadatan
was built by waxa dhisay prisoners maxabiis of war ee dagaal ayaa dhistay in 1942 oo markaa u taagan wat wixii la dhisay. This bridge, bridge-ka kan was built by waxa dhisay prisoners of war maxabiistii dagaalka ama maxabiis dagaal ayaa dhistay in maxabiistii markaan leenahay waa in article indefinite definite article waa inaan keenna oo aan dhahna this bridge was built by the prisoners of war. Hadii aad tiraahdid bridge-ka kan ama buundadatan ama dalcadatan waxaa dhisay maxabiistii dagaalka weeye, laakiin haddii maanta macnihii dee ma aragno sida ay tahay u macnayno, waxaan leenahay this bridge was built by bridge-ka kan ama buundadatan ama dalcadatan waxaa dhisay yaa dhisay hadde by prisoners of war maxabiis dagaal ama maxabiis dagaaleed. Sor now hadda ayaa lagu yiri study baro these sentences, haatan baro jumladahan. Now haatan study baro ayaa lagu yiri these sentences jumladahan baro. They asked me waxay u weydiiyeen to make inaan sameeyo a speech hadal ama khudbad inaan khudbadeeyo ayay i weydiiyeen. They asked me waxay i weydiiyeen to make inaan sheego ama aan jeediyo a speech hadal. Who waa kii waxa sameynay? I anigu asked waxaan weydiiyey I was asked way waxaa la i weydiistay to make inaan sameeyo a speech khudbad ama hadal. I was asked waa passive voice midaan dambe tan hore passive voice man. I was asked waxaa la i weydiistay to make a speech inaan khudbad jeediyo. Who you will notice waad ogsoonaan doontaa baa lagu yiri ama macnihii waad garan doontaa that the form in qaabka of the verb ee ficilka depends on uu ku tiirsan yahay the person qofka or ama think ama shayga. We anagu mention aan xusno first marka ugu horeysa. We anagu mention waxaan xusnaa baa lagu yiri the most important person or think fast shayga ugu muhiimsan ama qofka ugu muhiimsan ayaan marka koobaad xusnaa baa lagu yiri. You will adigu notice waxaad ahaan doontaa mid war ka helaya ama mid garan og that the form in qaabka of the verb ee ficilku waxaad ogaan doontaa in qaabka ficilku ficilka qaabkiisu depends on uu ku tiirsanaado the person qofka or thing ama shayga we mention first marka ugu horeysa aan xusno ama aan ku dhawaaqno. We mention anagu waxaanu xusnaa the most important person shayga ugu muhiimsan qofka ugu muhiimsan or think first ama shayga ugu muhiimsan ayaan marka ugu horeysa xusnaa. Instead of saying intaanu dhihi lahayn they are sending him isaga waxay u dirayaan abroad dibadda ayay u dirayaan isaga intaanu dhihi lahayn passive voice ayaa la raadinayaa garo. Jumladda tan hadda waa ay dhammaystiran tahay subject iyo object kulli way wadataa. They are iyagu sending waa ay dirayaan him isaga waxay u dirayaan abroad dibadda intaanu dhihi lahayn we can say waxaanu oran karnaa he is being sent waxaa isagu loo dirayaa abroad dibadda. Waa present continuous tense oo passive voice ah way. Midaan dambe he is being sent abroad isaga dibadda ayaa loo dirayaa waxaa la qari karaa passive voice-ka uu ku suuro gelinaya hadalkiisa si qofka wax sameynaya in la qariyo ama in la sheego. Haatan waxaanu dhihi karnaa he is being sent abroad dibadda waxaa u diraya by them iyaga ayaa dibadda u diray ama waa la iska daayo waa la qariyo. Fiiri halkaa marka waxaa kaaga caddaatay passive voice-ku in idaacadaha xataa inta badan ay ku shaqaystaan hadalka waa sida la yiri bay ku leeyihin waa sida lasoo tabiyo waa sida warka loo dhigayo waa sida aan soo iyo wixii la mid ah, laakiin active voice-ka qofka ficil sameeyaha lama qari karo. Iska jir the police booliiska war questioning waxa ay weydiinayeen su'aalo. Questioning waxa weeye su'aalo weydiin weeye. Question waxaad u taqaanaa weydiinta af soomaaliga ama su'aashaaba u taqaanaa soomaan question. Questioning-na ficil bay noqonaysaa su'aal weydiin baro cognate noun ka raadi naxwo la yiraahdo. The police booliisku war questioning waxay su'aalo weydiinayeen ama waxa ay weydiimo weydiinayeen af soomaaliga. The man ninka ayay weydiimo weydiinayeen ama su'aalo weydiinayeen. The man ninku was being questioned weydiimo ayaa la weydiinayay.
war ninka weydiimaha la weydiinayay ama ninka su'aalaha la weydiinayay. Su'aalo ayaa la weydiinayay, halkaa ku jooji. Haddaad doontana sheeg, waxaad dhahdaa the man ninka was being questioned, ninka su'aalaha la weydiinayay. Haddii aad ka baqayso oo kale warka, macnihii hebelaa sameeyay ama booliiska waxaa sameeyay aad ka baqaysid, waad qari kartaa passive voice-ka laakiin active voice maya. Waxaad dhihi kartaa the man was being questioned, ninka su'aalaha la weydiinayay. Yaa weydiinaya haddii lagu dhaho, waad ka gaabsanaysaa mute amusnaanaa gelaysaa. Ha, waxaad dhihi kartaa sidoo kale the man ninka was being killed, ninka waa la dilayay. Yaa dilayahe Soomaali oo kale adoo jooga, ma sheegi kartaa qof qof dilayay? Way adag tahay adoo fagaare lagu soo joojiyey mararka qaar weeye. Yaa dilayahe, ma xaqiiji karaan iyadoo xabadda ay ku dhacaysaan ujeeduhu kuleeyahay qofka. Bismillah. The man ninka was being questioned, ninka su'aalaha la weydiinayay by the police place-ka weydiinayay. He told me, wuxuu ii sheegay to wait, inaan sugo for him, isaga inaan sugo ayuu ii sheegay. He told me to wait for him, isaga inaan sugo ayuu ii sheegay. I was told, anigu waxaa la ii sheegay wait for him, inaan isaga sugo. I was told, waxaa la ii sheegay to wait him, to wait for him, inaan isaga sugo. They iyagu have found, waxay heleen your wallet, boorso, macnihii jaabeedaada. Waaled waxaa la yidhaha boorsada jeebka lagu qaata ayaa la yidhahda, oo la gashto dokumentiyada iyo ID-yada iyo waxyaabaha noocaasi ayaa waaled loogu yeera. They have found, waxay heleen your wallet, boorso jeebeedaada ayay heleen. Your wallet, boorsadaadi yarta ee jeebka ama boorso jeebeedaadu, has been found, waa la helay. Your wallet has been found. He isagu never expected, marnama dem iyagu kama uusan rajaynaynin to find, in ay helaan the bicycle, baaskiilka. He never expected them, isagu kama uusan rajaynaynin iyaga, muxuusan ka rajaynaynin to find the bicycle, in baaskiilka ay helayaan. He isagu never expected, isagu ma uusan rajaynaynin the bicycle, in baaskiilka to be found, la helayo. Jinni ma helaya. He never expected, isagu ma uusan filanaynin ama ma uusan rajaynaynin the bicycle, in baaskiilka to be found, la helayo. Exercises waxa weeye layliya weeye. Kow, answer, ka jawaab baalguri this question, su'aalahan on the passage, qormada kaga jawaab. Answer, ka jawaab this question, su'aalahan on the passage, qormada kaga jawaab. Write, qor baalguri a complete sentence, jumlad dhamaystiran qor. In an answer to each question, su'aal ka qor. Write, qor a complete sentence, jumlad dhamaystiran ka qor. In answer, jawaab to each question, su'aal kasta. Kow, who has been worried, yaa walaacsanaa all the week, toddobaadkii oo dhan, adigaa ka qoraaya. Jawaab dhamaystiran ka qor baalguri. Who, kuma ayaa has been worried, yaa warwarsanaa all the week, toddobaadkii oo dhan. Ted Robinson, qofka loogu yeero Ted Robinson, has been worried, isaga ayaa walaacsanaa all the week, toddobaadkii oo dhan. Sidaasaad leedahay. Ted Robinson had been worried, has been, Ted Robinson has been worried all the week. Labo, what was, maxaa Ted ninka la yidhaahdo asked, la weydiistay to do, ama la weydiiyey inuu sameeyo. What was Ted asked to do, Ted maxaa la weydiiyey inuu sameeyo. Ted was asked, Ted waxaa la weydiiyey to call at, inuu waco at the station, macnihi postage, saldhigga bilayska. Ted was asked to call at the station. Saddex, what did Ted, muxuu Ted wonder uu la yaabay. What did, muxuu Ted wonder uu la yaabay. Ted ninka la yidhaahdo was wondered, waxa uu la yaabay. Why, sababta, he was wanted by the police, sababta booliiska ay u doondoonayeen ayuu la yaabay. Ted ninka la yidhaahdo was wondered why the police, why he was wanted by the police. Afar, what was Ted, maxaa Ted told at,
loogu sheegay the station saldhigga ama stationka maxaa loogu sheegay what was ted told at the station boosteejada maxaa loogu sheegay ee blaiska uu degan yahay ama saldhigga he was told waxaa loo sheegay waa dhihi kartaa ama waxaad dhihi kartaa ted was told ted waxaa loo sheegay that his bicycle in baskiilkiisi was picked up that his bicycle was founded in baskiilkiisi la helay ted was told that his bicycle was found at the station saldhigga blaiska loogu sheegay shan weer xaggee ayaa was tetis bicycle xaggee ayaa baaskiilka ted picked up laga soo saaray where was tetis tetis bicycle picked up xaggee laga soo saaray xaggee laga soo bixiyey baaskiilka ted waxaa leedahay tetis bicycle baaskiilka ted was picked up waxaa laga soo bixiyey in a small village tuulo yar 500 miles away ee 500 mile jirta saas weeye jawaabta waxaanu leenahay tedis bicycle was picked up in a small village 500 miles away lix weer xaggee ayaa is the bicycle xaggee baa baskiilka bincent lagu soo dirayaa where is the bicycle bincent baskiilka xaggee baa laga soo macnihii xaggee baa baaskiilka loo soo dirayaa weeye markaa waxaanu leenahay the bicycle baaskiilka waa dhihi kartaa ama it isaga is being sent waa lasoo dirayaa his home to his home gurigiisaa loo soo dirayaa by train tren ayaana lasoo saaraya his bicycle ama it is being sent his home by train saasaa leeda toddoba what did ted feel muxuu ted dareemay when goortii he heard uu maqlay the news warkaasi in baaskiilkiisii la helay ah markuu maqlay muxuu dareemay what did ted feel when he heard the news waxaan leenahay ted felt surprise waa dhihi kartaa ted aad ayuu macnihii u yaabay ama waxaad dhihi kartaa ted was surprise ted was most surprise ted aad buu u yaabay and also xitaa amused too farxad ayuu la dhalaalay ted was most surprised sideed waay sababtee ayaa was ted sababtee ayaa ted amused uu macnihii sababtee baa ted uu la farxay sababta farxadda uu farxad weyn uu macnihii uu la farxay maxay tahay sababta uu farxad ula dhalaalay ted why was ted amused ted was amused ted was too amused ted aad buu farxad ula dhalaalay because maxaa yeelay he never expected isagu marnaba ma uusan filanaynin his bicycle in baaskiilkiisaasi to be found la helayo saas weye ted was too amused because he never expected that his bicycle to be found how long intee in la eg ago intee in la eg muddo intee la eg ayaa laga joogaa was the bicycle baskiilka stolen markii laga xaday baskiilka markii laga xaday imisaa laga joogaa weye how long ago was the bicycle baskiilka markii la xaday imisaa laga joogaa 20 years ago weye jawaabta waa gaaban 20 sano muddo laga jooga weye ama jawaabta waa dheereyn kartaa jawaab buuxdaa lagu yiri moogtahay waxaa leedahay the bicycle was stolen baskiilka waxaa la xaday 20 years ago 20 sano muddo laga jooga u dhammaystir when ted was a boy of 15 goortii ted uu ahaa wiil 15 sano jir ah the bicycle was stolen 20 years ago when ted was a boy of 15 salaamaad min kulli aafaad b
change بدل بالغوري the form قابك بدل of the phrases حينت ارايادة اما phrase يدا in italics افرطة جيف جيف تكو جرى بدل do not refer ديبها اغو لابن ايالغوري to the passage قرمضة until you finish الا اديقو اكادما يسو the exercise ليلغا change بدل the form قابك بدل of the phrases phrase يدا in italics افرطة جيف جيف تكو جرى Do not refer dibha ugu laaban to the passage qormada until you finish ila adigu ka dhamayso the exercise layliga. Ko. Something waxba has worried. Waxba walaac galiyay. Ted ninka la yiraahdo. Something wax ayaa has worried waxay walaac ku beereen. Ted all the week todobaadkii oo dhan. Waxa laga rabaa in passive voice meesha aad ku beddesho garo Soomaali garo inta hadal meel dheer ku dhacayna waa ka Okay waxaanu leena marka waxba walaac galiya Soomaan ha waxaan leena Ted ninka la yiraahdo Ted soo qabo has been worried de Ted waa uu walaacsanaa all the week todobaadkii oo dhan jawaabtu waa taa iyadoo waadixa Ted has been worried all the week perfecti ku timaaday active ka perfecti oo passive voice aan u bedelnay in the letter warqada they asked him waxa ay ku weydiisteen to call at in uu waco the station saldiga in the letter they asked him to call at the station macnihi warqada waxa ay ku weydiisteen in isaga uu waco ama uu telefoon u diro saldhiga ama stationka waxaanu leena marka in the letter he was asked warqada waxa lagu weydiistay to call at the station inuu stationka waco way in the letter he was asked to call at the station saddex Ted ninka la yiraahdo wondered waa uu macnihi yaab waa uu yaabana oo why wuxuu la yaabana sababta the police wanted ay u doonayeen him sababta police ay u doonayeen ayuu la yaabana Ted wondered why the police wanted him sababta police ay u doonayeen ayuu la yaabana Ted waxaan ka dhigaynaa passive voice simple past u bedel Ted was wondered why he was wanted by the police sababta police ay u doonayeen saas way ted was wondered why he was wanted by the police afar at the station saldiga a smiling policeman nim police oo dhoola cadeynaya told him wuxuu u sheegay that they had found in a helen iyagu his bicycle baskilkiisa at the station a smiling policeman told him that they had found his bicycle saldiga bilayska gudhiisa ama iyadoo la joogo place nim place oo dhoola cadeynaya ayaa wuxuu u sheegay in baskilkiisa la helay passive voice pen u rogeyna marka waxaan leenahay he was told waxaa loo sheegay that his bicycle in Baskil Kisi was found la helay by waxa u sheegay a smiling policeman nim police oo dhoola cadeynaya at the station waxaana loogu sheegay postage-da ama at the station postage macnihiisa saldhigaasi he was told waxaa loogu sheegay that his bicycle in Baskil Kisi has been found la helay bay waxaana u sheegay a smiling policeman nim police dhoola cadeynaya nim police dhoola cadeynaya israaci marka he was told that his bicycle has been found by a smiling policeman at the station shan they picked up waxay iyagu ka soo saareen the bicycle baskilka waxay ka soo saareen in a small village tuulo yar they picked up the bicycle in a small village baskilka waxa ay ka soo saareen tuulo yar his bicycle ayaanu leenahay baskilkiisi was picked up waxaa laga soo saaray in a small village tuulo yar
saasaa leedahay by them haddaad doonta iyagaa kasoo saaran haddaad doonta. His bicycle was picked up in a small village. Lix. They are sending, waxay u dirayaan it, baaskiilka isaga ah to his home gurigiisii by train, tren ayay u saarayaan. They are sending it to his home by train. Waxay u dirayaan baaskiilkiisii gurigiisay ugu dirayaan tren. Waxaanu leenahay it baaskiilkaasi is being sent waa la dirayaa. To waxaa loo dirayaa his home gurigiisa loo dirayaa. By train, tren ayaana loogu dirayaa. Marka waxaanu leenahay it is being sent to his home ama to-da ka saar haddaad doonto it is being sent to his home by train. Todobo. This amused him. This tani amused him isaga waxa ay ku reebtay farxad weyn because maxaa yeelay he never expected isagu ma uusan filanaynin oo them iyagaasi kama uusan filanaynin to find in ay helayaan the bicycle baskilka. Someone qof ayaa stole it isagu xaday 20 years ago labaatan sano muddo laga joogo. This amused him because he never expected them to find the bicycle someone stole it 20 years ago. Tani waxa ay farxad weyn gelisay isaga. Maxaa yeelay isagu ma uusan rajaynaynin in uu helayo macnihii in iyagu ay helayaan baaskiilkiisii. Qof ayaa baaskiilkaasi xaday 20 sanadood muddo laga joogo. Waxaan leenahay this tani was he was amazed. Isagu aad buu u farxay ama he was amazed. Isagu waa u farxay because maxaa yeelay he isagu never expected ma uusan rajaynaynin his bicycle in baskilkiisi to be, ama the bicycle in baskilka to be found lehelayo. Waxaa leedahay this he was amused because he never expected isagu ma uusan rajaynaynin mar laba the bicycle in baskilka to be found lehelayo. It baskilkaasi was stolen waxaa la xaday 20 years ago muddo 20 sano laga joogo. Sidaasaa macnihii loo rogaya. Haddaad doontana dhammaystir, laba wadaad uga jawaabi kartaa. He was too amused because he never expected the bicycle to be found by them. It was stolen 20 years ago waad dhihi kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa he was too amused because he never expected the bicycle to be found. It was stolen 20 years ago. Special difficulties waxyaabaha qaaska adag. Read aqri baa lagu yiri these sentences jumladahan aqri. Each sentence jumlad kasta contains waxay ka kooban tahay the verb call. Ficilka call bay ka kooban tahay. The verb ficilku has wuxuu leeyahay a different meaning. Macno kala duwan ayuu ku leeyahay in each sentence jumlad kasta. Ama word kasta. Read aqri baa lagu yiri these sentences jumladahan aqri. Each sentence jumlad kasta contains waxay ka kooban tahay the verb call. Ficilka call bay ka kooban tahay. The verb ficilku has wuxuu leeyahay a different meaning. Macno kala duwan ayuu ku leeyahay in each sentence jumlad kasta. He isagu was asked waxaa la weydiistay to call inuu waco at the station. Saldhigga ama stationka inuu waco ayaa la weydiistay. Wicitaanka call weysoomaan hadda. He isagu was asked waxaa isaga la weydiiyey. Maxaa la weydiiyey? To call inuu waco at the station. Saldhigga. He isagu called out. Wuxuu u baaqay to me aniga ayuu ii baaqay. Aniga ayuu macnihii ii baaqay oo ii yeeray. But like I did not hear him. Ma aanan maqlin weeye isaga. He isagu called out to me aniga ayuu ii baaqay but like I did not hear him ma aanan maqlin isaga. I anigu called on waxaan anigu booqday way call on waxa weeye booqasho gaaban. I called on waxaan booqday George ayaan booqday yesterday shalay ninka
جورج لوغو يرو ايان بوقضي معنيد وحاوهي ايال قولي قول ان I paid وان بحيي هيم إساق وحان كو بحيي a short visit معنيه بوقشير ايان كو بحيي إساق معنيه وان سي قابلان او بوقضي مالك قول ان معنيه سوحاوهي بوقشوي اما سيارشو شي يدو يلقال وحي معنيه وحي وعيد دونتا وعيدان كتلايفان كويكاني شي يدو يلقال وحي تليفون معنيه اي قراعي دونتا تمورو بري اي معنيه تليفون معنيه قراعي دونتا يدو شي will telephone you اديق اي تليفون كسوو عيساوي اديق كسوو عيد دونتا She yadu will call you up tomorrow. Berri ayay telephone kaaso wici doonta. Call up waxa way telephone ka wicida way. It began waxa bilowday to rain inuu roob da'o. So sida daraadeed we anagu call it off. Waanu iska joojinay. The match ciyaarta. Marka call off waxa way cancelid way joojin. Marka fiiri. Haddii aad aragto call at waxa way wicitaan weeye blaiska aad la xiriirto call out waxa weeye baaqid weeye qofku baaqay hebelow call on siyaarasho ama booqasho weeye call up telefoon ka wicid weeye call off joojin weeye exercise lately sablay galgali baa lagu rida missing words erayada maqan in the following sentences ee jumladaha soo socda galgali sablay waxaad galgalisaa The missing word is erayada maqan in the following sentences jumladaha macnihi soo socda. I anigu called you. Meeshaasi ma up baan gelinayna mise on mise out maxaan gelinayna. I anigu called you 5 times yesterday. Shalay shantoo kan macnihi ku soo wacay where you out ma banaanka ayaa ku maqlayd. Hadaan gelinayna ka waran call up. Telefoonka wicid hadaan ka dhigno. May. Maya siyaara shadaan ka dhigna ka war on aan gelino I anigu called you on wan ku soo booqday way oo wan ku imaaday 5 times shan jeer ama shan goor ayaan ku imaaday ama shan tooko xataa af Soomaali oo af Talyaani ah shan tookan ku imaaday yesterday shalay where you out adigu ma banaankaad ku maqnayd it's too late waa goor dambe to go in la aado to the pictures sawirada in la aado waa goor dambe why don't we call maxaan anagu the whole thing why sababteeba don't we call the whole thing maxaan anagu wixii waxa soo dhan ay maxaan leena ma waxaanu gelinaa at ma waxaan gelinaa off cancel maan ka dhignaa maxaan gelinaa haddaan gelina ka waran of it's too late waa goor dambe to call the picture in sawirada la aado why don't we call the whole thing off maxaan macnihi waxaasoo dhan aan isaga joojin la'nahay maan iska daynaba waa goor dambe we anagu call it meeshaas haddaan gelino out we call it out to him isaga waan u baaqnay But like he said, he could not hear us. Nama usan maqli karin. Afar. I anigu call it. Up. Telefon ayan. Udiray. The post office. Hafizka postada. On my way. To work. Ano saaran wadadi shaqadaydi. Ano ma'anihi. Wadadi shaqada kusu'la. Dabaha ayan wa'aywey. Marka waxan leen hadan bobsiyo. I called you on wan kuso siyartay 5 times yesterday. Shalay san jaran ku imade. Were you out ma maqnayt. It's too late waa goor dambe to go to the pictures in sawirada la aado why don't we call the whole thing off maxaan aan isaga dayn la anahayba we call it anagu waxaanu out u baaqnay to him isaga but like he could not hear us nama uusan maqlin I anigu call it up waxaan la xiriiray ama aan telefoonka wacay the post office xafiiska postada on my way to work intaan shaqada ku sii socday mudanayaal iyo marwooyin 10kii saas afar iyo soddonaad ee buugga practice and progress ayaa halkaasi inoogu idlaaday inta aanu ka kulmayno macnihii kulankan kulanka xiga waxaanu naftaydii naftiinaba u dardaarmayaa cabsida rabbul ciza
camalkana ilaahay dartii u qabo, ilaan kanaad u camal falaysaa daraaddii ilaahay wuu arkayaaye. ballanteennana waana jannatul firdawsa, idim alleh firdawsa. bismillaah. salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. sida aad u dhantihiin, haatan waxaanu qaadanaynaa casharkii 40-aad ee book practice and progress quick work. Ted Robinson has been worried all the week. Last Tuesday, he received a letter from the local police. In the letter, he was asked to call at the station. Ted wondered why he was wanted by the police. But he went to the station yesterday, and now he is not worried anymore. At the station, he was told by a smiling policeman that his bicycle had been found. 5 days ago, the policeman told him the bicycle was picked up in a small village 400 miles away. It's now being sent to his home by train. Ted was most surprised when he heard the news. He was amused too, because he never expected the bicycle to be found. It was stolen 20 years ago when Ted was a boy of 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mar kale. Waxaanu qaadanaynaa mudanayaal iyo marwooyin cashar quseeya passive. Casharka kan ciwaankiisu waxa weeye quick work, shaqo degdeg ah. Quick ayaa lagu macneeyaa degdeg. Waagna waxa weeye shaqo weeye. Quick work waxa weeye shaqo degdeg ah. Quick work waxa weeye shaqo degdeg ah ayaa lagu macneeyaa. Ted Robinson, qofka loogu yeero Ted Robinson, has been worried, waa u walwalsanaa ama waa u walaacbaa ku furnaa. Ted Robinson, qofka la leeyahay Ted Robinson, isagu has been waxa uu ahaa worried, mid walwalsan ayuu ahaa. Warwar baa macnihi uu qabay weeye. Isagu waa u warwarsanaa all the week, toddobaadkii oo dhan ayuu ninkaasi walwalsanaa oo walaaca ku jiray. Ted Robinson, qofka la yiraa Ted Robinson, has been worried, waa uu walaacsanaa all the week, toddobaadkii oo dhan ayuu isagu walwalsanaa. Last Tuesday, salaasadii lasoo dhaafay, he received, isagu waxa uu helay ama uu gudoomay a letter, warqad ayuu gudoomay from, warqaddaasoo ka timid the local police, booliiska deegaanka. Last Tuesday, talaadadii lasoo dhaafay, he received, isagu waxa uu gudoomay ama uu helay a letter, warqad ayuu gudoomay from, taasoo ka timaaday the local police, booliiska deegaanka. In the letter, warqadda ama warqadda gudaheeda, he was asked ayaa loo akhriyaa, laakiin in the letter, warqadda gudaheeda ama warqadda dhexdeeda, he was asked, waxaa lagu weydiistay to call inuu waco at the station, saldhigga inuu waco, waa saldhigga, saldhigga bilayska weeye, saldhigga bilayska inuu waco ayaa lagu weydiistay weeye. Warqadda ayaa loogu soo qoray, bilayska warqadda uu soo diray ayaa waxaa lagu soo qoray Ted ku socoto in uu bilayska ama saldhigga uu soo waco. Ted Robinson, qofka lagu magacaabo, has been worried, waa uu warwarsanaa all the week, toddobaadkii oo dhan. Last Tuesday, salaasadii lasoo dhaafay, he received, waxa uu gudoomay a letter, warqad from, taasoo ka timaaday the local police, booliiska deegaanka. In the letter, warqadda u timid, he was asked, waxaa lagu weydiisay to call inuu waco
at the station saldhiga. Ted ninka la yidhaah wondered waa uu macnihii waa uu yaabanaa wey. Ted ninka la yidhaahdo wondered waa uu yaabanaa oo wuxuu la yaabanaa waay sababta he isagu was wanted ay u doonayeen by the police. Sababta booliiska ay u doonayeen ayuu macnihii uu la yaabanaa. Badlakiise he isagu went to uu aaday the station waa uu aaday saldhigga ama stationka waa uu aaday isaga oo la yaaban sababta booliiska ay macnihii u doonayaan isaga oo ama ay u doonayeen isagoo la yaaban. Haddana waa uu aaday baa la yidhi saldhigga yesterday shalay buu aaday. And now haddana aaditaankiisi kadib weeyaane he is not worried ma warwarsana anymore wax badan. In badan macnihii walaac ma qabo. Walaac buu qabaa awal laakiin hadda ma walaacsana. Wax walaaca ma qabo hadda. At the station saldhiggu ama stationka he isagu was told waxaa loogu sheegay by waxaa macnihii loogu sheegay oo u sheegay a smiling policeman nin booliis oo dhoola caddaynaya waxaa uu ugu sheegay markuu stationka tegay ninkaasi waa teede that his bicycle in baskiilkiisii had been found ee lasoo helay. Macnihii ted ninka la yidhahdo markuu tegay saldhigga bilayska markuu tegay booliis dhoola caddaynaya ayaa nin booliis oo dhoola caddaynaya wuxuu u sheegay in baskiilkiisii lasoo helay. Dabcan ninkan baskiil baa ka lumay mar hore saasaan filaya. 5 days ago muddo shan maalmood laga joogo the policeman ninka booliiska told him wuxuu u sheegay the bicycle in baskiilka haddana in baskiilku was picked up laga soo saaray. Pick up waxaa weeye geedaha marka miraha loo isticmaalayo waa soo goyn. Haddii shay meel laga soo qaadayo waa soo saarid. Marka waxaan leenahay 5 days ago shan maalmood muddo laga joogo the policeman ninka booliiska told him wuxuu u sheegay the bicycle in baskiilka was picked up laga soo saaray ama laga soo qaaday ama laga soo helay. Hadda helid maan erayga big laakiin ka soo saarid weeye in baskiilka laga soo saaray in a small village tuulo yar 400 miles ee 500 mile away jirta. Tuulo 500 mile masaafadeedu ay jirto meesha markaa la joogo in laga soo helay shan maalmood ka hor ama laga soo saaray baskiilkiisii ayaa loo sheegay. It's now hadda waxaa weeyaan it baskiilkaasi is now hadda being sent waxaa loo soo dirayaa to his home gurigiisii by train. Train ayaana macnihi loogu keenaya. It's now hadda being sent waa lasoo dirayaa baskiilkaasi to his home gurigiisii ayaa loo soo dirayaa by train. Train ayaana lagu soo dirayaa. Ted ninka la yidhaahdo was most surprised aad buu u yaabay when gortii he had uu maqlay the news warka. Warkaasi markuu maqlay ted waa u yaabay aad buu u yaabay. Waxaa la yidhi ted ninka la yidhaahdo was most surprised ted aad buu u yaabay when gortii he had isagu uu maqlay baa la yidhi the news warka. He isagu was amused too farxad ayuu la dhalaalay. Amuse ereygaasi macno fara badan buu leeyahay. Mar waxaa weeye maaweelay noqotaa amuse ereyga amuse mar ma waa maqweelo marka lagu leeyahay oo kale maaweeli caruurta amuse the children oo kale mar wuxuu noqonayaa entertain oo ah casuumaad buu noqonayaa. Mar waxaa weeye divert macnihii ka weecin meel lagaa weeciyo ama waddo lagaa leexiyo. Marka marna wuxuu noqonayaa marka farxadda macnihii ay saa'id kugu noqoto oo qosol iyo dhoola caddayna aad ku darto. Weliba waa farxadda marka ay ma arkise ay la socoto weeye qosol iyo dhoola caddayn. Farxadda noocaasi ayaa waxaa la yidhahdaa amuse. Marka waxaan leenahay
Ted ninka qofka la yidhaahdo was most surprised aad buu u yaabay when Gorty he heard uu maqlay the news warka. He was isagu amused to sidoo kale farxad buu la dhalaalay because maxaa yeelay he isagu never marnaba expected ma uusan rajaynaynin the bicycle baaskiilka ma uusan rajaynaynin to be found in macnihi la helayo marnaba ma rajaynaynin. It baaskiilkaasi was stolen waxaa la xaday 20 years ago labaatan sannadood muddo laga joogo when Gorty Ted qofka la yidhaahdo was uu ahaa a boy of 15 wiil 15 sano jir ah haatan muxuu kula yaawaa 30 sano jir sida uu qormada inoo sheegayso marnaba ma filaynaynin waay 20 sano kor baaskiil laga xaday ma rajaynaysa haddii ka waran 20 sano kor baaskiil laga xaday lagu yiraahdo ka waran hadda ayaa macnihii gurigaa kugu soo dirayna haddan soo helnay taa beddelkeedna halkan ammaan baa ku jirta bilayska ayaa macnihii si dadban lagu ammaanaya maxaa yeelay bilayska ayaa soo qabtay baa la leeyahay marka annaga haddaan soomaali nahay 20 sano ka hor baaskiil iskaba daal xaday in macnihii dib loo helo hantidii 20 sano ka hor la kala dhacay ee noolayd ee dowladda lahayd iyo kuwa aan dowladda lahayn ee shaqsigu lahaa sida baabuurtii TM-yada sida baabuurtii LG-yada yaa sida ma arkaysay bagaasayaashii sida ma arkaysay ee guryihii la kala dhacay beerihii la kala dhacay xataa dad nool oo la kala dhacay Soomaaliya waa ay dhacday yaa miyaa la isu soo celiyey ma la helay dib ma loo helay marka laga reebo wax yar mooyahane maya qof walba wixiisa uu sharciyeystay uuna xalaaltaystay waxaana uu soo daliilsaday maalu maalu lahi maalki ilaahay baa iska leh annagana ilaahay marka wallaahi cajiib wey wallaahi soomaaliya waxa ka jira iyo waxaa hadda halkan ku qoran ee laleeyahay 20 sano ka hor baaskiil la xaday baa dib loo helay oo qofkii lahaa isagoon aan raadin weliba la leeyahay gurigaagaan kugu soo diraynaa it's wonderful waa cajiib waa wax la yaab leh but in Somalia is too gabal dhuguug about this laakiin Soomaaliya arrintan aad bay ugu adag tahay because of the clan deadlock or tribalism deadlock or tribal political deadlock ismariwaaga siyaasadeed ee macnihi qabiilka ku salaysan darteed ayaysan ka suuroobaynin ku noqo quick work shaqo degdeg ah Ted Robinson qofka la yiraahdo Ted Robinson has been worried waa uu walaacsanaa all the week toddobaadkii oo dhan last Tuesday toddobaad ee salaasadii lasoo dhaafay he received waxa uu gudoomay a letter warqad from ka timaaday the local police bilayska deegaanka in the letter warqadda he was asked waxaa lagu weydiistay to call the station inuu soo waco saldhigga bilayska Ted wondered Ted waa uu yaabanaa why sababta was he was wanted by the police sababta bilayska ay u doonayeen ayuu la yaabanaa but laakiinse he went to the station yesterday shalay waa uu aaday stationka ama saldhigga bilayska waa uu aaday and now haddana he is not worried anymore in badan ma walaacsana at the station postage app saldhigga bilayska ama stationka was told waxaa loogu sheegay by a smiling policeman nin boolis oo dhoola cadeynaya wuxuu u sheegay that his bicycle in baaskiilkiisi had been found la helay 5 days ago muddo shan maalmood laga joogana the policeman booliska told him waxay u sheegeen ama ninka booliska wuxuu u sheegay teede his bicycle in baaskiilkiisaasi was picked up laga soo saaray in a small village tuulo yar 400 miles away ee 500 oo mile jirta 400 oo mile aan dhiila cafwan haddaan wax khaldo aadanuhu waa khaldama it's now being sent hadda waxaa loo soo dirayaa baaskiilkiisa to his home gurigiisii by train ayaana loo soo saaraya Ted ninka la yidhaahdo was most surprised waa uu yaabay when Gorty he heard isagu uu maqlay the news warka he was amused too sidoo kale farxad buu la dhalaalay because maxaa yeelay he isagu never expected ma uusan rajaynaynin the bicycle baaskiilka to be found in la helayo
It was stolen waxa baaskiilkaasi lixaday 20 years ago 20 sanadood muddo laga joogo. When goorti Ted ninka la yiraahdo was uu ahaa a boy of 15, Will 15 sano jir ah. Marka passive voice-ka ayaanu fiirineynaa jumladaha sida macnaheed jumlad kasta passive voice-ka mid ku dhisan si aad u fahamtaan. Ted Robinson has been worried all the week. Ted Robinson has been worried. Waa passive voice. Last Tuesday, he received a letter from the local police. In the letter, he was asked to call the at the station. He was asked, well, passive voice, jumladaasi. Ted wondered why he was wanted by the police. Well, passive voice, jumladaasi. But he went to the station yesterday, and now he is not worried anymore. At the station, he was told by a smiling policeman. He was told, passive voice way jumladaas, that his bicycle had been found. Tanawa passive voice, his bicycle had been found 5 days ago. The policeman told him the bicycle was picked up in a small village 400 miles away. Tanawa passive voice. It's now being sent to his home by train. Tanawa passive voice. Ted was most surprised when he heard the news. He was amused too, because he never expected the bicycle to be found. Passive voice. It was stolen 20 years ago when Ted was a boy of 15. Jumladaasi waa passive voice. Comprehension and prices. Fahan gaaban way. Comprehension and prices. Macnaheedu waxa weeye fahan gaaban. Answer ka jawaab ayaa lagu yiri this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 55 words. 15 eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab. Answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 55 words. 15 eray. Kow. Was Ted Robinson muted Robinson worried uu walaacsanaa or not? Mise ma uusan walaacsanayn? Was Ted Robinson worried or not? Ma walaacsanaa mise ma walaacsanayn Ted Robinson? Ted Robinson ninka la yiraahdo was worried waa uu walaacsanaa weeye jawaabta. Ted Robinson was worried. Labo. Whom kuma ayaa had he isagu received uu ka gudoomay a letter from warqad. Whom had he received a letter from you warqad ka gudoomay. He isagu received waxa uu gudoomay a letter warqad from ka socota the local police bilayska deegaanka. He received a letter from the local police. Saddex. Where did he xagee ayaa isagu go uu aaday yesterday. Shalay xagee buu aaday. Where did he go yesterday. Shalay xagee buu aaday. Yesterday he went at the station. Shalatoole wuxuu aaday saldhigga ama stationka ayuu aaday. Yesterday he went at the station. Sid afar. Is he isagu worried? Ma walaacsanaa anymore? Wax badan. Miyuu walaacsanaa or not mise maya? Jawaabtii hore ayay la xiriirtaa su'aashan. Is he worried anymore or not? In badan ma walaacsan yahay mise ma walaacsanaada? He is not worried. Isagu ma walaacsanaa anymore. Wax badan. Ma walaacsanaa now hadda. He is not worried anymore now. Shan. What maxaa have the police maxay booliisku found ay heleen. What have the police found. Booliisku maxay heleen. Passive voice ahaan haddaan uga jawaabno waxaan leenahay his bicycle baaskiilkiisi ayay was found ay heleen by the police booliiska. Ama waxaad leedahay the police ku active voice ahaan found waxay heleen his bicycle baaskiilkiisa. Marka passive voice ahaan aan kaga jawaabno his bicycle
was found by the police. Lih, was that surprised or not? Ted mayabe mise mayabin. Was he so amused to add ma u farxay or not? Mise ma u san farxad la, mise farxad la ma u san dalalin. Not only, yeah, but as well ayaa la doonaya in la isugu xiro jumladaas. Jawaabteeda. Was that surprised or not? Ted mayabe? Was he amused or not? Isagu farxad aad ma u farxay? Waxaan leenahay. Ted. Not only was surprised. Kaliya ma uusan yaabin. Ama Ted was not only surprised. Ted was not only surprised. Ted ma uusan yaabin oo kaliya. But lakiise. He amused as well. Farxad ayuu aad ula dhalaalay. Todobo. When gorme ayaa was his bicycle baskiilkiisi stolen la xaday. Gorme baa la xaday baskiilkiisa. When was his bicycle stolen? His bicycle was stolen alleda. Baskiilkiisi waxaa la xaday. 20 years ago, 20 sanadood muddo laga joogo ayaa la xaday. His bicycle was stolen 20 years ago. How old was he then? Meeqa sano ayuu jiray markaa? Marka baaskiilkaasi la xadayay, imise sano jir buu ahaa? How old was he then? Dabadeedna meeqa jir buu ahaa markaa? Wuxuu ahaa a boy of 15. Wiil 15 sano jir ah ayuu ahaa. He was a boy of 15 way. Composition waxa weeye curinta ayaa la yiraahdaa. Rewrite dib u qor ayaa lagu yiraahdaa. These sentences jumladahan dib u qor using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda and joining words iyo erayada wax la isugu xiro. Rewrite dib u qor these sentences jumladahan using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda and joining words iyo erayada wax la isugu xiro. The man ninka ama ninku was not only me and Lena, mise neither ayaan leenahay. Try it. Maxaan leenahay? Horta aan akhrino. The man was not only neither tired nor but hungry as well. Either. However, therefore, all the hotels in the town existed or were full. But so he went to the police station. The police put or gave him a meal and but a bed for the night. Okay. The man ninkaan leena marka. The man ninku was not only kaliya tired. War ninku kaliya ma uusan daalanayn. But hungry as well. Laakiin si fiican buu u gaajaysnaa. Gaajo xun baa haysa weeye. Therefore, sidaa daraaddeed. However, si kastaba haatee. All the hotels aan leena. Hoteelada oo dhan in the town ee magaalada ku yaala. Existed jiride ma dhahayno war baan leena. All the hotels dhammaan hoteelada in the town ee magaalada ku yaala war waxay ahaayeen full kuwa buuxbuuxa. So but iyo so kan qaadan so so sidaa daraaddeed he ninku went wuxuu aaday to the police station saldhiga bilaysku aaday. The police but miyaan leena mise gave weeye. Booliisku waxa uu siiyey him ninkaasi emil cunna ayuu siiyey. An maan leenim sabat. An iyo waliba cunu siye iyo a bed. Iyo sarir u seexdo for the night. Habeenka. Marka waxaan leenahay. The man ninka was not only tired. War ninku ma uusan kaliya daalanayn. But hungry as well. Hatta gaajo xun ba haysay. However, si kastaba ahaatee. All the hotels, hoteladuna, in the town ee magaalada ku yaala were full, waa ay buuxeen, ukubatay ahayeen.
So sidaa darteed he went to the wuxuu aaday police station saldhigga bilaysku aaday. The police booliskuna geyf wuxuu siiyey Emil cunno ayuu siiyey and a bed for the night iyo sariir uu seexdo habeenka. He write these sentences using the correct verbs and joining words. The man was not only tired but hungry as well. However, all the hotels in the town were full. So he went to the police station. The police gave him a meal and a bed for the night. Letter writing waxa way warqada sida loo qoro way. Letter writing warqad markaa qoraysid. In the address addresska we anagu usually had iyo go write waanu qornaa. Street ST street loo soo gaabiyo. ST macneedu for street. Macni in the address baa lagu addresska. We anagu usually write anagu sida qaalibka ah ama sida caamka ah waxaanu qornaa baa lagu ST ayaan u qorayna oo loo soo gaabiyo for street. Macni street intaan qori lahayn ST aan qorayna baa lagu yiri. RD baan u soo macni qorayna baa lagu yiri oo loola jeedo for road wadada ama jidcadaha. Iska jir ani hadda kor waan sheegay street iyo road labay kala yihiin. Street waa wadadan weyn ee ma arkayse laamiga ah. Roadna waxa weeye jidcadaha weeye saa u kala garo. SQ waxaan u soo gaabinaa baa lagu yiri for square wareega. AVE waxaan u soo gaabinaa for avenue lootada guriga lootadiisi lootada ku aadan. BL waxaan u soo gaabinaa baa lagu yiri for place meesha. We write words erayada waan qornaa baa lagu yiri like learn and drive in full macnihi line and drive erayada ah in full si dhamaystiran baan u qornaa macnihi wixii jidad ah iyo lootooyin ah ayaa saa u soo gaagaabinaysa laakiin inta kale ee qoraalka addresska si dhamaystiran u qoraysaa weeye macnuhu waa sidaas exercise lately write qor baa lagu yiri these words erayadan in the following shown above macnihi write qor these words erayadan in the way habkii shown above ee kor lagugu tusay adigaa qoraaya place see loo soo gaabiyaa baa lagu yiri avenue qalinkaaga inta qaadataal rabaa inaad macnihi exercise samaysid sidee loo soo gaabiyaa baa lagu yiri oo lootada street oo laamiga weyn ah maxaa loo soo gaabiyaa road oo jidcadaa maxaa loo soo gaabiyaa square oo wareega ah marka haba ku daalin blaze waxaad u soo gaabsanaysaa p l waa meeshii avenue waxa weeye lootadii weeye maxaa loo soo gaabiyaa a v e street oo ah jidka s t road oo ah jidcadaha r d square oo ah squareka waxaa loo soo gaabiyaa ama wareega s q ka gudub key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka ayaa la yidhaahdaa key structures waa furayaasha dhismooyinka he isagu was asked waxa macnihii la weydiistay to call inuu waco at the station saldhigga ama stationka inuu waco ayaa la weydiistay he isagu was asked waxaa la weydiiyey to call inuu macnihii waco at the station stationka do you remember ma xasuusataa baa lagu yiri these sentences jumladahani ma xasuusataa ee key structure 31 furadhismeedka 130 ma xasuusataa do you remember adigu miyaad xasuusataa these sentences jumladahan ma xasuusataa key structure 31 furadhismeedka 130 ma ku xasuusataa prisoners maxaabiistii of the war ee dagaalka ayaa bilti dhisay this bridge dalcadatan ama buundadatan ama bridgekan ama doonkan in 1942 1942 who qofkii dhisay prisoners maxaabiis weeye of war ee dagaal ayaa bilti dhistay this bridge bridgekan ama buundadan dhistay in 1942 oo u taagan who
This bridge bridge kan ama buundadatan was built by waxaa dhisay prisoners maxabiis of war ee dagaal ayaa dhistay in 1942 oo markaa u taagan what wixii la dhisay. This bridge bridge kan was built by waxaa dhisay prisoners of war maxabiistii dagaalka ama maxabiis dagaal ayaa dhistay in maxabiistii markaan leenahay waa in article indefinite definite article waa inaan keenna oo aan dhahna this bridge was built by the prisoners of war. Hadii aad tiraahdid bridge kan ama buundadatan ama dalcadatan waxaa dhisay maxabiistii dagaalka weeye, laakiin haddii maanta macnihii de ma aragno sida ay tahay u macnayno, waxaan leenahay this bridge was built by bridge kan ama buundadatan ama dalcadatan waxaa dhisay yaa dhisay hadde by prisoners of war maxabiis dagaal ama maxabiis dagaaleed. Sur now hadda ayaa lagu yiri study baro these sentences, haatan baro jumladahan. Now haatan study baro ayaa lagu yiri these sentences jumladahan baro. They asked me waxay u weydiiyeen to make inaan sameeyo a speech hadal ama khudbad inaan khudbadeeyo ayay weydiiyeen. They asked me waxay u weydiiyeen to make inaan sheego ama aan jeediyo a speech hadal. Who waa kii waxa sameynay? I anigu asked waxaan weydiiyey I was asked way waxa la i weydiistay to make inaan sameeyo a speech khudbad ama hadal. I was asked waa passive voice midan dambe tan hore passive voice man. I was asked waxa la i weydiistay to make a speech inaan khudbad jeediyo. Who you will notice waad ogsoonaan doontaa baa lagu yiri ama macnihi waad garan doontaa that the form in qaabka of the verb ee ficilka depends on uu ku tiirsan yahay the person qofka or ama think ama shayga. We anagu mention aan xusno first marka ugu horreysa. We anagu mention waxaan xusnaa baa lagu yiri the most important person or think fast shayga ugu muhiimsan ama qofka ugu muhiimsan ayaan marka koobaad xusnaa baa lagu yiri. You will adigu notice waxaad ahaan doontaa mid war keelaya ama mid garan og that the form in qaabka of the verb ee ficilku waxaad ogaan doontaa in qaabka ficilku ficilka qaabkiisu depends on uu ku tiirsanaado the person qofka or thing ama shayga we mention first marka ugu horreysa aan xusno ama aan ku dhawaaqno. We mention anagu waxaanu xusnaa the most important person shayga ugu muhiimsan qofka ugu muhiimsan or think first ama shayga ugu muhiimsan ayaan marka ugu horreysa xusnaa. Instead of saying intaan u dhihi lahayn they are sending him isaga waxay u dirayaan abroad dibadda ayay u dirayaan isaga intaan u dhihi lahayn passive voice ayaa la raadinayaa garo. Jumladda tan hadda waa ay dhamaystiran tahay subject iyo object kulli way wadataa. They are iyagu sending waa ay dirayaan him isaga waxay u dirayaan abroad dibadda intaanu dhihi lahayn we can say waxaanu oran karnaa he is being sent waxaa isagu loo dirayaa abroad dibadda waa present continuous tense oo passive voice ah way. Midaan dambe he is being sent abroad isaga dibadda ayaa loo dirayaa waxaa la qari karaa passive voice-ka uu ku suuragelinayaa hadalkiisaasi qofka wax sameynaya in la qariyo ama in la sheego. Haatan waxaanu dhihi karnaa he is being sent abroad dibadda waxaa u diraya by them iyaga ayaa dibadda u diraya ama waa la iska daayay waa la qariyay. Fiiri halkaa marka waxaa kaaga caddaatay passive voice-ku in idaacadaha xataa inta badan ay ku shaqaystaan hadalka waa sida la yiri bay ku leeyihin waa sida lasoo tabiyey waa sida warka loo dhigayo waa sida aan soo iyo wixii la mid ah, laakiin active voice-ka qofka ficil sameeyaha lama qari karo iska jir. The police police-ka war questioning waxa ay weydiinayeen su'aalo. Questioning waxa weeye su'aalo weydiin weeye. Question waxaad u taqaanaa weydiinta af Soomaaliga ama su'aashaaba u taqaanaa Soomaan question. Questioning-na ficil bay noqonaysaa su'aalo weydiin baro cognate noun ka raadi naxwo la yiraahdo. The police police-ku war questioning waxa uu waxay su'aalo weydiinayeen ama waxa ay weydiimo weydiinayeen af Soomaaliga. The man ninka ayay weydiimo weydiinayeen ama su'aalo weydiinayeen. The man ninku was being questioned
weydiimo ayaa la weydiinayay. War ninka weydiimaa la weydiinayay ama ninka su'aalaa la weydiinayay, su'aalo ayaa la weydiinayay halkaa ku jooji. Haddaad doontana sheeg, waxaad dhahdaa the man ninka was being questioned, ninka su'aalaa la weydiinayay. Haddii aad ka baqayso oo kale warka macnihii hebelaa sameeyay ama booliiska waxaa sameeyay aad ka baqaysid, waad qari kartaa passive voice-ka laakiin active voice maya. Waxaad dhihi kartaa the man was being questioned, ninka su'aalaa la weydiinayay. Yaa weydiinaya haddii lagu dhaho, waad ka gaabsanaysaa mute amusnaanaa gelaysa. Ha, waxaad dhihi kartaa sidoo kale the man ninka was being killed, ninka waa la dilaayay. Yaa dilaayahe Soomaali oo kale adoo jooga, ma sheegi kartaa qof qof dilaayay? Way adag tahay adoo fagaare lagu soo joojiyey mararka qaar weeye. Yaa dilaayahe ma xaqiiji karaan iyadoo xabadda ay ku dhacaysaan ujeeduhu kuleeyahay qofka. Bismillah. The man ninka was being questioned, ninka su'aalaa la weydiinayay by the police place-ka weydiinayay. He told me, wuxuu ii sheegay to wait inaan sugo for him, isaga inaan sugo ayuu ii sheegay. He told me to wait for him, isaga inaan sugo ayuu ii sheegay. I was told, anigu waxaa la ii sheegay wait for him, inaan isaga sugo. I was told, waxaa la ii sheegay to wait for him, inaan isaga sugo. They iyagu have found, waxay heleen your wallet, borsa macnihi jaabeedaada. Wallet waxaa la yidhahdaa boorsada jeebka lagu qaata ayaa la yidhahdaa, oo la gashto dokumentiyada iyo ID-yada iyo waxyaabaha noocaasi ayaa wallet loogu yeeraa. They have found, waxay heleen your wallet, boorso jeebeedaada ayay heleen. Your wallet, boorsadaadii yarta ee jeebka ama boorso jeebeedaadu, has been found, waa la helay. Your wallet has been found. He isagu never expected, marnama them iyagu kama uusan rajaynaynin to find, in ay helaan the bicycle, baaskiilka. He never expected them, isagu kama uusan rajaynaynin iyaga, muxuusan ka rajaynaynin to find the bicycle, in baaskiilka ay helayaan. He isagu never expected, isagu ma uusan rajaynaynin the bicycle, in baaskiilka to be found, la helayo. Jinni ma helaya. He never expected, isagu ma uusan filanaynin ama ma uusan rajaynaynin the bicycle, in baaskiilka to be found, la helayo. Exercises waxa way layliya way. Kow, answer ka jawaab baa lagu yiri this question, su'aalahan on the passage, qormada kaga jawaab. Answer ka jawaab this question, su'aalahan on the passage, qormada kaga jawaab. Write, qor baa lagu yiri a complete sentence, jumlad dhamaystiran qor. In an answer to each question, su'aal ka qor. Write, qor a complete sentence, jumlad dhamaystiran ka qor. In answer, jawaab to each question, su'aal kasta. Kow, who has been worried, yaa walaacsanaa all the week, toddobaadkii oo dhan, adigaa ka qoraya. Jawaab dhamaystiran ka qor baa lagu yiri. Who, kuma ayaa, has been worried, yaa warwarsanaa all the week, toddobaadkii oo dhan. Ted Robinson, qofka loogu yeero Ted Robinson, has been worried, isaga ayaa walaacsanaa all the week, toddobaadkii oo dhan. Sidaasaad leeda. Ted Robinson has been worried all the week. Labo, what was, maxaa Ted ninka la yidhaahdo asked, la weydiistay to do ama la weydiiyey inuu sameeyo. What was Ted asked to do? Ted maxaa la weydiiyey inuu sameeyo? Ted was asked, Ted waxaa la weydiiyey to call at, inuu waco at the station, macnihi postage, saldhigga bilayska. Ted was asked to call at the station. Saddex, what did Ted, muxuu Ted wonder uu la yaabay? What did, muxuu Ted wonder uu la yaabay? Ted ninka la yidhaahdo was wondered, waxa uu la yaabay. Why, sababta. He was wanted by the police, sababta booliiska ay u doondoonayeen ayuu la yaabay. Ted ninka la yidhaahdo was wondered why the police, why he was wanted by the police. Afar,
What was Ted? Maxaa Ted told at? Loogu sheegay the station saldhigga ama stationka maxaa loogu sheegay? What was Ted told at the station? Boosteejada maxaa loogu sheegay ee blayska uu degay ama saldhigga? He was told waxaa loo sheegay waa dhihi kartaa, ama waxaa dhihi kartaa Ted was told, Ted waxaa loo sheegay that his bicycle in baskiilkiisi was picked up, that his bicycle was founded in baskiilkiisi la helay. Ted was told that his bicycle was found at the station. Boosteejo saldhigga blayska loogu sheegay. Shan, where xagee ayaa was Ted's bicycle, xagee ayaa baskiilka Ted picked up laga soo saaray? Where was Ted's bicycle picked up, xagee laga soo saaray, xagee laga soo bixiyey baskiilka Ted? Waxaa leedahay Ted's bicycle, baskiilka Ted was picked up, waxaa laga soo bixiyey in a small village, tuulo yar 500 miles away, ee 500 oo mile jirta. Saas weeye jawaabta. Waxaanu leenahay Ted's bicycle was picked up in a small village 500 miles away. Lix, where xagee ayaa is the bicycle, xagee baa baskiilka been sent lagu soo dirayaa? Where his, where is the bicycle been sent, baskiilka xagee baa laga soo, macnihii xagee baa baskiilka loo soo dirayaa weeye. Markaa waxaanu leenahay the bicycle, baskiilka waa dhihi kartaa, ama it isaga is being sent, waa la soo dirayaa. His home, to his home, gurigiisa loo soo dirayaa. By train, tren ayaana la soo saaraya. His bicycle, ama it is being sent his home by train. Saasaa leedahay. Todobo, what did Ted feel, muxuu Ted dareemay, when goortii he heard uu maqlay the news, warkaasi in baskiilkiisi la helay ah, markuu maqlay muxuu dareemay? What did Ted feel when he heard the news? Waxaan leenahay Ted was, Ted felt surprise waa dhihi kartaa. Ted aad ayuu macnihii u yaabay, ama waxaa dhihi kartaa Ted was surprised, Ted was most surprised, Ted aad buu u yaabay. And also xitaa amused too, farxad ayuu la dhalaalay. Ted was most surprised. Sideed, why, sababtee ayaa, was Ted, sababtee ayaa Ted amused uu macnihii, sababtee baa Ted uu la farxay, sababta farxadda uu, farxad weyn uu macnihii uu la farxay maxay tahay, sababta uu farxad ula dhalaalay Ted? Why was Ted amused? Ted was amused, Ted was too amused, Ted aad buu farxad ula dhalaalay. Because maxaa yeelay he never expected, isagu marnaba ma uusan filanaynin, his bicycle, in baskiilkiisaasi, to be found, la helayo. Saas way. Ted was too Ted was too amused because he never expected that his bicycle to be found. How long, intee in la eg ago, intee in la eg, muddo intee la eg ayaa laga joogaa, was the bicycle, baskiilka stolen, markii laga xaday, baskiilka markii laga xaday imisaa laga joogaa wey? How long ago was the bicycle, baskiilka markii la xaday imisaa laga joogaa? 20 years ago wey. Jawaabtu waa gaaban, 20 sano muddo laga jooga wey. Ama jawaabtu waa dheerayn kartaa, jawaab buuxdaa lagu yiri moogtahay. Waxaa leedahay the bicycle was stolen, baskiilka waxaa la xaday 20 years ago, 20 sano muddo laga joogo u dhammaystir, when Ted was a boy of 15, goortii Ted uu ahaa wiil 15 sano jir ah. The bicycle was stolen 20 years ago when Ted was a boy of 15.
سلامات من كل آفات. B. Change بدل بالغوري the form قابك بدل of the phrases حين تأريض أما phrase يدا in italics أفرت جيف جيف تكو جرى بدل. Do not refer ديبها أغو لابن أيالغوري to the passage قرمضة until you finish إلا أدقو أكدما يسو the exercise ليلغا. Change بدل the form قابك بدل of the phrases phrase يدا in italics أفرت جيف جيف تكو جرى. Do not refer dibha ugu laaban to the passage qormada until you finish ila adigu ah ka dhamayso the exercise layliga. Ko. Something wahba has worried. Wahba walaac galiyay Ted ninka la yiraahdo. Something wax ayaa has worried waxay walaac ku beereen Ted all the week todobaadkii oo dhan. Waxaa laga rabaa in basi voice meesha aad ku beddesho garo Soomaali garo inta hadal meel dheer ku dhacayna waa ka. Okay, waxaanu leenahay marka waxba walaac galiya Soomaan ha waxaan leenahay Ted ninka la yiraahdo Ted soo qabo has been worried de Ted waa uu walaacsanaa all the week toddobaadkii oo dhan. Jawaabtu waa taa iyadoo waadixa. Ted has been worried all the week. Perfecti ku timaaday active-ka perfecti oo passive voice aan u bedelnay. In the letter warqada they asked him waxay ku weydiisteen to call at in uu waco the station saldhiga. In the letter they asked him to call at the station. Macnihi warqada waxa ay ku weydiisteen in isaga uu waco ama uu telefoon u diro saldhiga ama stationka. Waxaanu leenahay marka in the letter he was asked warqada waxa lagu weydiistay to call at the station inuu stationka waco wey. In the letter he was asked to call at the station. Saddex, Ted ninka la yiraahdo wondered waa uu macnihi yaab waa uu yaabanaa oo why wuxuu la yaabanaa sababta the police wanted ay u doonayeen him sababta police ay u doonayeen ayuu la yaabanaa. Ted wondered why the police wanted him sababta police ay u doonayeen ayuu la yaabanaa. Ted waxaan ka dhigaynaa passive voice simple past u beddel Ted was wondered why he was wanted by the police sababta biliska ay u doonayeen saas way. Ted was wondered why he was wanted by the police. Afar, at the station saldhiga a smiling policeman nin police oo dhoola cadeynaya told him wuxuu u sheegay that they had found in a helen iyagu his bicycle baskilkiisa. At the station a smiling policeman told him that they had found his bicycle. Saldhiga bilayska gudihiisa ama iyadoo la joogo bilays nin bilays oo dhoola cadeynaya ayaa wuxuu u sheegay in baskiilkiisii la helay. Passive voice ban u rogaynaa marka waxaan leenahay he was told waxaa loo sheegay that his bicycle in baskil kisi was found la helay by waxa u sheegay a smiling policeman nin police oo dhoola cadeynaya at the station waxaana loogu sheegay postage-da ama at the station postage macnihi saldhigaasi he was told waxa loogu sheegay that his bicycle in baskil kisi has been found la helay by waxaana u sheegay a smiling policeman nin police dhoola cadeynaya nin police oo dhoola cadeynaya israaci marka. He was told that his bicycle has been found by a smiling policeman at the station. Shan. They picked up waxay iyagu ka soo saareen the bicycle baskiilka waxay ka soo saareen in a small village tuulo yar. They picked up the bicycle in a small village. Baskiilka waxa ay ka soo saareen tuulo yar. His bicycle ayaanu leenahay
baaskiilkiisii was found was picked up waxaa laga soo saaray in small village tuulo yar saasaleeda by them haddaa doonta iyagaa kasoo saaray haddaa doonta. His bicycle was picked up in a small village. Lih. They are sending waxay u dirayaan it baaskiilka isaga to his home gurigiisi by train tren ayay u saarayaan. They are sending it to his home by train. Waxay u dirayaan baaskiilkiisi gurigiisay ugu dirayaan tren. Waxaanu leenahay it baaskiilkaasi is being sent waa la dirayaa. To waxaa loo dirayaa his home gurigiisa loo dirayaa by train tren ayaana loogu dirayaa. Marka waxaanu leenahay it is being sent to his home ama to-da ka saar haddaa doonto it is being sent to his home by train. Todobo. This amused him. This tani amused him isaga waxa ay ku reebtay farxad weyn. Because maxaa yeelay he never expected isagu ma uusan filanaynin oo them iyagaasi kama uusan filanaynin to find in ay helayaan the bicycle baaskiilka. Someone qof ayaa stole it isagu xaday 20 years ago 20 sano muddo laga joogo. This amused him because he never expected them to find the bicycle someone stole it 20 years ago. Tani waxa ay farxad weyn gelisay isaga maxaa yeelay isagu ma uusan rajaynaynin in uu helayo macnihii in iyagu ay helayaan baaskiilkiisii qof ayaa baaskiilkaasi xaday 20 sanadood muddo laga joogo. Waxaan leenahay this tani was he was amazed isagu aad buu u farxay ama he was amazed isagu waa uu farxay because maxaa yeelay isagu never expected ma uusan rajaynaynin his bicycle in baaskiilkiisii ama the bicycle in baaskiilka to be found la helayo. Waxaa leedahay this he was amused because he never expected isagu ma uusan rajaynaynin mar laba the bicycle in baaskiilka to be found la helayo. It baaskiilkaasi was stolen waxaa la xaday 20 years ago muddo 20 sano laga joogo sidaasaa macnihii loo rogaya. Haddaa doontana dhammaystir laba wadaad uga jawaabi kartaa he was too amused because he never expected the bicycle to be found by them it was stolen 20 years ago waa dhihi kartaa ama waxaa dhihi kartaa he was too amused because he never expected the bicycle to be found it was stolen 20 years ago. Special difficulties waxyaabaha qaaska adag read aqri baa lagu yiri these sentences jumladahan aqri each sentence jumlad kasta contains waxay ka kooban tahay the verb call ficilka call bay ka kooban tahay. The verb ficilku haas wuxuu leeyahay a different meaning macno kala duwan ayuu ku leeyahay in each sentence jumlad kasta ama word kasta. Read aqri baa lagu yiri these sentences jumladahan aqri each sentence jumlad kasta contains waxay ka kooban tahay the verb call ficilka call bay ka kooban tahay. The verb ficilku haas wuxuu leeyahay a different meaning macno kala duwan ayuu ku leeyahay in each sentence jumlad kasta. He isagu was asked waxaa la weydiistay to call inuu waco at the station saldhigga ama stationka inuu waco ayaa la weydiistay wicitaanka call wey soomaan hadda. He isagu was asked waxaa isaga la weydiiyey maxaa la weydiiyey to call inuu waco at the station saldhigga. He isagu called out wuxuu u baaqay to me aniga ayuu ii baaqay aniga ayuu macnihii ii baaqay oo ii yeeray but likeis I did not hear him ma aanan maqlin weeyey isaga. He isagu called out to me aniga ayuu ii baaqay but likeis I did not hear him ma aanan maqlin isaga. I anigu called on
waxaan anigu booqday way kool anu waxa weeye booqasho gaaban ay kooled anu waxaan booqday george ayaan booqday yesterday shalay ninka george loogu yeero ayaan booqday macnaheedu waxa weeye ayaa lagu yiri kool on ay payed waan bixiyey him isaga waxaan ku bixiyey a short visit macnihii booqasho yar ayaan ku bixiyey isaga macnihii waan si gaabanaan u booqday marka kool on macnihiisu waxa weeye booqasho weye ama siyaarasho shi iyadu yil kool waxay macnihii waxay wici doontaa wicitaanka taleefanka weye kani shi iyadu yil kool waxay telefoon macnihii ay garaaci doontaa tomorrow berri ayay macnihii telefoon macnihii garaaci doontaa iyadu she will telephone you adiga ayay telefon kusoo wacaysaa wey aday kusoo wici doontaa she iyadu will call you up tomorrow berri ayay telefon kaasoo wici doontaa call up waxa weeye telefon ka wicidda weeye it began waxaa bilowday to rain inuu roob da'o soo sidaa daraaddeed we annagu called off waanu iska joojinay the match ciyaarta marka call off waxa weeye cancelid weeye joojin marka fiiri haddii aad aragto call at waxa weeye wicitaan weeye blayska aad la xiriirto call out waxa weeye baaqid weeye qof kuu baaqa hebelow call on siyaarasho ama booqasho weeye call up telefon ka wicid weeye call off joojin weeye exercise layli sabalaay gelgeli baa lagu yiri the missing words erayada maqan in the following sentences ee jumladaha soo socda gelgeli sabalaay waxaad gelgelisaa the missing words erayada maqan in the following sentences jumladaha macnihii soo socda I anigu called you meeshaasi ma up baan gelinaynaa mise on mise out maxaan gelinaynaa I anigu called you five times yesterday shalay shantoo kaan macnihii kusoo wacay where you out ma bannaanka ayaa ku maqlayd haddaan gelina ka waran call up telefonka wicid haddaan ka dhigno maya siyaarasho haddaan ka dhigno ka waran on aan gelino I anigu called you on waan ku soo booqday weeye oo waan kuu imaaday five times shan jeer ama shan goor ayaan kuu imaaday ama shan tooko xataa af soomaali oo af talyaani ah shan tookaan kuu imaaday yesterday shalay were you out adigu ma bannaankaad ku maqnayd it's too late waa goor dambe to go in la aado to the pictures sawirada in la aado waa goor dambe why don't we call maxaan anagu the whole thing why sababteeba don't we call the whole thing maxaan anagu wixii waxaasoo dhan aya maxaan leenaa ma waxaanu gelinaa at ma waxaan gelinaa of cancel maan ka dhignaa maxaan gelinaa haddaan gelina ka waran of it's too late waa goor dambe to call the picture in sawirada la aado why don't we call the whole thing off maxaan macnihi waxaasoo dhan aan isaga joojin la'nahay maan iska daynaba waa goor dambe we anagu called meeshaas haddaan gelino out we called out to him isaga waan u baaqnay but laakiinse he could not hear us nama uusan maqli karin afar I anigu called up telefon ayaan u diray the post office xafiiska boostada on my way to work anoo saaran waddadii shaqadaydii anoo macnihii waddadii shaqada ku socda dhabbaha ayaan wacay wey marka waxaan leenahay haddaan boobsiiyo I called you on waan kusoo siyaartay five times yesterday shalay shan jeeraan kuu imaaday were you out ma maqnayd it's too late waa goor dambe to go to the pictures in sawirada la aado why don't we call the whole thing off maxaan aan isaga dayn la'nahayba we called anagu waxaanu out u baaqnay to him isaga but laakiinse he could not hear us nama uusan maqlin I anigu called up waxaan la xiriiray ama aan telefoon ka wacay the post office xafiiska boostada on my way to work intaan shaqada kusii socday mudanayaal iyo marwooyina casharkii afar iyo soddonaad ee buugga practice and progress ayaa halkaasi inoogu idlaaday inta aanu ka kulmayno macnihii
kulankan kulanka xiga waxaanu naftaydii naftiinaba u dardaarmayaa cabsida rabbulciza camalkana ilaahay dartii u qabo ileenkanaad u camal falaysaa daraaddii ilaahay wuu arkayaaye ballanteennana waana jannatulfardowsa idim alleh fardowsa.